السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كسر دوادة channel كينا Somali Healthy Lifestyle One channel كاد على بكرة حديدان وحي عافمات كوسية ما تا عافمات مصاب سنة أرنتو إن شاء الله وحي كصاب سنة دون تا دورشة دا Somali Land كقب سومي دون تا ما تا أي تايبة تاريخ دو كوبي سدون كا بيشا شناد لابد كوني كوبي لعتن كا دورشوين كان أو أحد دورشوين إسكوسيت كان أو مغرانسا لابد دورشة استو صارن وي دورشوين كبرلمان كا يو دورشوين كقولة هدي ganka nidaamka Somaliland ka jira ee magaranaysa doorashooyinku marka loo eegay baarlamaanka wax weeye 28 kursi in la soo doorto ee aanay una tartamaan saddex xisbi ugu badnaan in waxa saddex xisbi oo kaliya ay magaranaysa qayb galaan ayaa waxa ah the maximum number of parts loo ogol yahay inay ka qayb galaan doorashada marka doorashooyinka maanta ka dhici doona ee komisjonka bay ah hirgisa ka dhacaya ama Somaliland ka dhacaya waxa ku tartamaya saddex xisbi oo soo sharxay magaranaysay membriskooda wa kulmiye oo ah xidhay hoggaanka xisbiga haya oo madax ka yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland Muusa Fiixi Cabdi iyo xisbiga udub oo ah xisbiga labaad oo madax ka yahay Cabdiraxmaan Cabdullaahi Cirro xisbigaas oo xidhay qodiis magaranaysa shacabiyad fara badan ku haysta wadanka ayaa ah xisbiga labaad xisbiga saddexaad oo ah xidhay Ucid ayaa waxaa isagana gudoomiye ka ah Faisal Cali Waraabe oo ah isaguna xisbi in badan soo jiray ilaa 2002 saddexda xisbi waxa ay soo sharxayaan baarlamaanka ciddii u geli lahayd iyo golaha deegaanka ciddii u geli lahayd hadda marka waqtiga ugu dambeysay baarlamaanka xidhay doorashadiisu dhacday Soomaaliland ka dhacday waxa ahayd 2005tii waqtigaas oo dhan xidhay baarlamaanka xidhay Soomaaliland lama bedelin waxaana waqtigii intii ugu badnayd ahaa xidhay madaxweynaha madaxa baarlamaanka waxa uu ahaa xisbiga wadani hadda gudoomiyihiisa Cabdiraxmaan Cirro oo intaas oo dhan soo hayay fikraansa baarlamaanka Soomaaliland doorashadan baa maxay waxa la rajaynayaa inay doorashadii hore kaga duwanaato iyadoo ay tahay waqtigii ugu horeeyay Soomaaliland ka qabsoonto doorasho isku sidkan oo ay ka qayb galayaan laba kooxood oo kala duwan sida aan hore soo sheegnay baarlamaanka iyo golaha deegaanka doorashadan ayaa noqon doonta sidoo kale doorasho kaga gidsan kuwii hore labada kun iyo shantii dhacay iyo waqtigii kasii horreeyay in ay dad ka qayb geliya ama candidate-ku ay noqdaan dad aad u dhalinyaro ah oo Hargeysa iyo maxay magaalooyin kaleba haddaad marto maanta boorarka ku dhegsan ee murashaxiintu leeyihiin waxa weeye dad dhalinyaro ah majority-ga dad maxay mid-80s-kii dhashay weeye halka waqtigii hore magaranaysay dad 40 jir iyo wixii ka sarreeya ama 50 jir iyo wixii ka sarreeya ay u badnaan jireen majority-ga marka waxaad arkaysaa mustaqbalka Soomaaliland in uu step by step isu bedelayo inkastoo infrastructure-kii hoose aanu aad magaranaysay u dayactirnayn oo magaranaysaa dad magaalada marto wadooyinkeedu yaani majority-gu aad buu duusan yahay wadooyinku drainage system ma jiro oo roobka yar soo daaba waxa uu qaadanayaa wixii laami ah la sameeyay wadadu aad bay u yar tahay oo gaari kuma dhex wadan karaysa suuqyaduna saas ay suudul saariyiin oo si maxay nidaamsan looma habayn adigu markaad isku duuduubto yani wali faqri badan ba wadanka jira laakiin haddana waxaad dareemaysaa in nimcada amniga ay keeni karto in dad fara badan oo ajaanib inta wadanka soo galaan ay sameystaan investment ay wadanka gashadaan doorashadani waxa ay magaranaysaa ku sii siyaadinaysaa sumcadda ama reputation-ka ay ku leedahay caalamka siiba Afrika waxa ay u siyaadinaysaa in noqoto wadan aad loo kalsoon yahay oo dad badan ay ku soo dhiiradaan in ay magaranaysaa maal gashadaan ama masalan ay u soo dalxiis tagaan doorashadani waxa ay kaga duwanaan doontaa doorashooyinkii hore in ay ku soo baxayaan wajiyo aan hore uga qayb qaadan jirin siyaasadda Soomaaliland aan sawd ku lahayn ama cod ku lahayn baarlamaanka dhexdiisa taasoo keeni karta in wixii rights ee ka maqan ay ku heli karaan dimuqraadiyadda Soomaaliland runtii ay magaranaysaa kor u sii qaadi doonto lama hilmaansana in challenge badan uu magaranaysaa wadanka jiro oo u baahan in la xaliyo siiba maxay infrastructure-ka hoose oo hore soo xusnay ayaa aad u duusan qabyaalad aad fuuxun ba wadanka jirta taasoo maxay aan hore u wadeen wadanka in dib u riixdo mooyaane shaqo la'aan baahsan ba ka jirta haysi fara badan ba ka jira runtii waxa ka jira magaranaysaa macluul fara badan oo ajaanib oo aad wadanka uga dhex tirsanaya iyo dad badan oo aad uga dhex shaqeysanaya ba jiraan oo u baahan in si fiican loo kala xadeeyo runtii adigu ma oran karno 100% dadka magaranaysay xilka haya waa ay kasoo baxeen xilkoodii laakiin dalilo fara badan oo jira in ay xalin doonaan waqtiga baarlamaan cusub iyo golo deegaan oo cusub ay soo baxaan ay noqon doontaa waqti la isla xisaabtamo insha Allah ta'ala noqoto sidaan horay soo sheegnay wajiyo cusub iyo dhalinyaro cusub baa maxay soo bixi doontaa wixii ka dambeeya maanta doorashada la ay soo ah
May ee ah 2021ka waxa uu soo bixi doona Somaliland web sub oo horuntii kala saayay noqon doona mid insha Allah ta'ala soo kordhiya barwaaqo iyo horumar waxa aad iga socotaan waa Somali Health Lifestyle 1 inkastoo caafimaad ku saabsan channel ku haddana maanta mowduuca siyaasadda iyo damaashaadka ka jira wadankii ayaan ka qayb qaadanayna assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh